guddoomiyaha gobolka tugdheer ayaa maanta ku wareejiyey degmada qoryaale gaari loogu talagalay daboolidda baahida deegaankaas sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariyaheena maxamed cawad maxamed. guddoomiyaha gobolka tugdheer ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka degmada qoryaale oo ka tirsan gobolka tugdheer gaari noociisa yahay sarafkaasi oo maamulka degmadaasi uu soo iibsaday si uu uga howlgalo horumarinta degmadaasi. waxaana maanta munaasabadani lagula kala wareegayay gaarigan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka tugdheer. ugu horeynba halkaasi ka hadlay jaamac xaaji axmed oo isagu ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada burco iyo weliba bilo jaamac muuse, kuwaasi oo iyagu ka warbixiyey gaarigani iyo weliba qaabka ay haatani degmadaasi u soo gadatay. waxay ku saabsantahay munaasabadani gaarigan aad aragtaan oo ah gaari saarfa oo loo iibiyey degmada qoryaale oo ay iibiyeen maamulka degmadu, in guddoomiyuhu uu goobjoog ka noqdo warbixintana waxaana siinaya maayirka degmada qoryaale. runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka tugdheer oo intii uu joogay gobolka ay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan, waan uga mahadnaqayno. waxaan kale u mahadnaqayaa ciddii gaadhigan nagala howlgashay sida xogeeyaha degmada oo aad iyo aada isugu taxallujiyey, odayaasha kale jaamac aadan, jaamac xaaji axmed roobo, guddoomiye ku-xigeenka degmada. runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye. marka guddoomiye, waxaan kula socodsiinayaa gaarigan oo gaari sarfa 6,300 baa lanaga siiyey. tan kuugu nimid aanu xafladan aanu ugu talagalay in aanu kula socodsiino gaarigan ku soo kordhay degmada oo runtii ah horumar waxyaabihii aynu ku naaloonaynay ah inaanu kula socodsiino oo waxyaabo badan naga daboolayay. markii hore waanu isku annagiyo gaari keliya aanu shaqaalaha iyo guddoomiyaha iyo xogayaha wax iyaguba hal gaari baan wada saarayn. maanta xogayihii iyo xisaabiyihii iyo gaarigii kale ay ka haysteen. guddoomiyaha gobolka tugdheer axmed cumar xaaji cabdulaahi xamarje ayaa isaguna dhinaciisa ku ammaanay maamulka degmada qoryaale in xilligani ay ka shaqaynayaan horumarka degmadaasi. maamulka degmada qoryaale iyo guddoomiye ku-xigeen xogaye dhammaan iyo odayaasha bayac mushtarka ah uu jaamac ka mid yahay iyo ragga kale kulli aanu magac dhabin dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa sida fiican ee xilkasnimada lah ee odaynimada leh ee runtii looga wada qayb qaatay waxtarka degmada iyadoo ay lagu soo kordhiyey hormoodna iyagu ay ka yihiin maamulka degmadu. ayaa waxaa halkan maanta aynu ku arkaynaa gaariga cusub ee ah gaariga saarifka ah inuu noqday hanti dowladdu ay leedahay, tacabkeeda iyo dadaalkeedana ay lahayd in guddoomiyaha degmada iyo staafkiisa kale ee raraa ka taagan iyo odayaashuba iska wada kaashadeen. waxaan leeyahay waxaa looga baahayay dhammaan guddoomiyaasha kale marka horeba isagoo hormood u ahaa, inta kalena waxaa looga baahan yahay inay kudeesho fiican ay sameeyaan oo ay meesha ay joogaan wax kaga tagaan. ugu dambeyntiina gaarigani maanta lagu wareejiyey degmada qoryaale ayaa isagu noqonaya gaarigii labaad ee ay degmadaas yeelato. waa maxamed cawd maxamed, telefishinka caalamiga ee somali channel buro.